safiirka midooda yurub ufadhiya suudan ayaa lagu weeraray gurigiisa oo ku yaalla caasimadda khartuum halkaasoo ay ku dagaalamayaan xoogagga iska soo horjeeda dhaawac weyn muusan gaarhin diblomaasiga oo u dhashay dalka airelan sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi maichael martin wasiirka ayaa weerarka ku tilmaamay mid si weyn meel kadhac ugu ah waajibaadka ilaalinta diblomaasiyiinta ku dhowaad boqol iyo shan iyo siddeetan qof ayaa kudhintay dagaalka tan iyo sabtidii ka socday khartuun iyadoo dhaawacana uu ka badan yahay kun iyo siddeed boqol oo qof sida ay sheegtay qaramada midoobay dhinacyada ku dagaalamaya khartuun ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo diyaaradaha dagaalka da milatariga sudan iyo xoogaga sida gaarka u tababaran ee magacooda loo soo gaabiyo r s f ayaa midba sheeganayaa inuu gacanta ku hayo goobaha muhiimka wasiirka arrimaha dibadda airlan ayaa ku tilmaamay denjiraha la weeraray diblomaasi heerkiisu sarreeyo oo dalkiisa iyo yurubba u soo shaqeeyey xilli adag goor sii horraysay madaxa siyaasadda arrimaha dibadda midowda yurub joseph borel ayaa bartiisa twitterka ku qoray in mas-uuliyadda amniga safaaradda iyo shaqaalaha ay saaran tahay dowladda sudan nabiila masraali oo u hadashay midowda yurub ayaa u sheegtay warbaahinta in diblomaasiyiinta ururkaasi aan laga daadgurayn khartuum iyadoo intaasi raacisay in la qiimaynayo tallaabooyinka amniga ee ku habboon john kibri oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka ayaa isna sheegay in xilligan uusan jirin qorshe ay washington kula baxayso shaqaalaha ka jooga suudan in kasta uu xihan yahay garoonka diyaaradaha ee khartuum waxaase uugu baaqiy dhammaan muwaaddiniinta dalkiisa in si dhaba ay uga fikiraan xaaladda ka taagan dalkaasi shacabka khartuum ayaa ku sugan guryahooda waxaana jirta cabsi a in dagaalka uu daba dheeraado islamarkaana uu burbur u horseedo suudaan isniintii qiiq iyo holac ayaa laga arkayay garoonka diyaaradaha ee khartuum milatariga ayaa diyaarado ku duqeeyey saldhigyo ay leeyihiin xoogagga r s f oo qaarkood ku yaalla goobaha shacab ku degan yihiin goobaha la duqeeyey waxaa ka mid a cisbitaallo gaar ahaan cisbitaalka weyn ee al-shabab sida ay sheegeen dhakhaatiirta suudaan dhinacyada dagaalamaya ayaa axaddii muddo kooban xabadda joojiyey si daryeel caafimaad ay u helaan dadka dhaawacmay khaalid cl smaaiilcbit vg